كان عمر انت كسبش المجا يري وحان كو شغيا انا ادرك ما نقدي سييد كود يكل الكود ما نقدي سييد كل با لا سقدا ايغو دن فخري دباته دباته هوغ يبا نيكا غاري و دخ فديا غارو دخ فديا ميل بدكري ديسو ايادونا دركي بيدقني صح حجاب اسكو دك عند شرر بينو سخرت قف كان نو سوقبن حنا نو سوقبن قف كلي دق دق بان كو نعايه ما سوقبن ما سوقونا سارك ورا سارو سوقبو يا اودغيدي بسوقبو الله سارو ما سارو ما سارو لا سوقو سوقو وريا كالي وتعرق كاسو وعا ديغيسني ميا يا انت كبر اهلاتك في درا ماركاي عربك عربي سيده تامانترا اي سوق يا صباح مركا ان هلاو هلاو سوق اسا نغ درا ان تعال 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 كم كم افتر نص ساعه كذب كم ويلكم باك السلام عليكم وعليكم السلام اوكي يا لزا وي افتقى النهضه نيمان بلا عرب يجن يجان يا شيخ وحو البي ودا وابرناك اني اي دومنيسي الله احمد الله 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 سهر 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 حو موغد سهر حو موغد ee maanta farta xajiib ah ma taqaan neo neeti magacaynaa tii ebrees magacayd ma aqaanibe waxa la heblaaya xajimaan la ma yahayniga saaro marki kari idigeeso haye idigeeso okay haye diyar ummihi nooc iga liito waxay dhahayn inaan maqlo ama aan aga jawaab horta la hadlo number 2 hawanaag ta ordi soosiko number 2 soosikaday lay ma soo barin habraha inaan ixtiraam dir ula dhaqmo misana aan u jawaabo ama aan u gafo okay habraha adi aamus yaa umar umar waxa dadta umar umar habraha soo dhaqgelin yaa habraha ay caayisa habraha ay caayisa dhaqgelin yaa sub soo caayay ay habar loo waya allah fiiri dhigayso habar habar loo waya habar waa la infaanti yaa habara laakiin horta lay ma soo barin habraha inaan u jawaabo ama aan ixtiraam dir ula dhaqmo lay ma soo barin waxa li soo baray habraha inaan ixtiraamo number 1 number 2 laakiin habartii xadkeeda soo dhaafto oo xadkeeda garan weeyso ma aragtay inaan booskeeda ku fadhiisiyo ana diyaar u ah habar walba booskeeda iyo maqaamkeeda garan weeyso inaan fadhiisi diyaar u ah okay jabra habar ku amaro anoo amaro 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 dhaxna ka baa istakiyo dhaxna ka baa istakiyo ana soo ma dhaxna ka baa fiir saaroy hadii mar dambe afaaraha la soo qaado saaroy hadii mar dambe ku sheegay ma tahay suuq ani li dadaniyo ma waayo wareer fiilan la jooga fiilan inta tikid ku diro 1500 inta ku jiro inta ugu dagto labadaas ku soo dhaxrayo soo noqo saaroy digees ani tikid li ma jar ana jarto number 1 okay taada kala tarmida ku sheegay ani ilaahay aqliga muxuu ku sii horta taas iga jawaab aqli ilaahay wuxuu siina ku tukadaa taada ina ku dugatid laakiin wax kale ku ogaanin wax kale dhan nafin inaadan ogaanno aqli ku siimiya ilaahi ani ilaahi wuxuu aqli ii siiye anta abdullah ka annaka taraa illam takun taraa laakiin aan waxba ku arkin aan waxba ku fahmin aadan waxba aad tikal wax kale aan isticmaalno maskaxdaadu ugu jirtaa miya abaa aqli fiir aqli wax laga ma arkay ee indhaha wax laga arkaa okay madam indhaha wax laga arkaa halmida ku weydiina marka ani maanta markaa ku dhaho ani maanta markaa ku dhaho Omar waxba eega lama dhaxeeyo oo waxba xariirna ma soo dhaxmarin never ever kutubka jaamacan gacanta gelin kara ah hadan isla anigii la aan fiidiyooyin ku soo diro ku dhaho Omar oo masuul ku jiro qaawin oo qabeysanaayo fiidiyoyadiisa ahaaya okay Omar waxba eega lama dhaxeeyaa asigoo qaawin maxaa mobilkayga soo gelin karo maxaa ay tusi karo maxaa ii keeni karo oo send screen recording aga duuba macna ma ii adimaa markaa masuul ku jiro masuul maxaa laga qabtaa nin qabeysana aan waxba igala dhixinin nin oo qabeysana masuul ku jiro aan waxba igala dhixinin fiidiyogiisa maxaa ii keenay aqliga ilaah wuxuu ku siinaa ka shaqaysiis ayaa kale jawaab isiiyo tarfiir ma gisoo aqdig eh adi Omar ma kala harteen antan Omar ku weydiin ta ku weydiin oo iga jawaab ma tar ma kala harteen da fiiri no fiir adi Omar hadda niyo ma taqaan misal socota waa may soomaahan maxaa Omar muqaal maxaa sabuu kulaanaysa waxa uu kulaanay malaan no Omar waxa uu kulaanay mala su'aal la ku weydiinaya daqnimadaada la yaabanahay inta meel lagu soo fadhiisto een waxaan u tabaraaca waxaan u tabaraaca inta barac ma aqaan wajiga wajiga aqaan qof ama si ku wajiga wajiga oo jawaab ama waa ka aamusa qof ma u tabaraacay okay habra ina u jawaab sidoo habra ina ogaado islaamku waayo habra ina u jawaabna lama soo barin ee waxa ku weydiyay adiga qofkan waxba igala ma dhaxayaa ku dhahay fiidiyooyo oo masuusha ku jiro qabeysanaayo maxaa ii keenin karo
أنا كان عدي هاي ساي صادق تي حبرت وعي هاد شيء قصي أصايق أنا والله يعني حبرت وعي ما أنا ما أنا dadka hada dadka in is soo baraan la rabo hadda la soo aanbixinayo hadda la soo bixinayo aan dimo ku soo fadhiistaan waxa ku dhayaan ee dadka dadka fiyuuska ku raadsanaayo aan dadka fiyuuska ku raadsado okay oo marne adkiisa laga mahaayo asoo dhahaayo saaraan dabalaan aga tagay oo mar ana ka tagay sababtoo ah waa shaxaari oo naaga badan yahay anigana ma keenin karo xumaan kale tan kama sheegin never ever inta meel soo fadhiisto oo mar asaan ahay oo mar xumaantaas lama dhahay never ever naaga asku togo kudu wareegsanaa u dhaafay anoo arkayaana ka dhaqaaqay okay alxamdulillaah daba oo soolasho lagu qabsanaayo lagu neekinaa inaan yeesto diyaar uma biidibo dabal aanta iiron aynaan sharaf ugu fadhiisto ilaan dowlad waxa lagu dalbaday in lagu isticmaalo lagu ma tala galin in soolasho la qabsado oo lagu neekiyo I'm not going to be able to do this. أني أنا سبب ليش كبعدي إن شاء الله يسود عينه وقول سلام ربع. مت الله لما دا جعشة إنه قول سد الله هو فضي. ما سمي كرت أمر. وحول بعد جعشة جن وين تالله قصير. أمر ما سمي كرت تاس. Why not؟ أمر أنا كا يتي مش وش أمر رحم كل الناس عارو. No look. هذا قال please. Okay. I'm not going to be able to do it.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما في عن حالة دكورة؟ الحمد لله لما دي سلامت، لكن دركة مسلم كي قال كيك الحساب دركة أنا وسلامت اليوم. ها وها سلامتي لما تين لما انتين وايو كلي جيبا يدلي توقي انت ماشي داونا يسئين لما انت لايف داونا سلامتي ربط بيسكسوك دركة ماشي توقع حتى عن كرقرين وحلقك ربط عادي يسكسوك حيسن سلامتي لما انتين لما انتين ايه كلي يدلي توقي مبني أفعى تمنك سوكي لكن أروى السلام دك دك عادوك دورة إيه دك صار دورة طب ما هو سلام يا على إنت ماش صار وهم كويري ماش عاتك طخ أو عاد وح كسر تسطط كسر على طول بديها ينشيده سكسر دوبه جواد عينير مسكح لي راح يسكون بربري نتابع دوبه تعال حاجة هذا يقول هذا مش وراك وكاس هذا أنت دمانت مع التيم كي صار تيمك هو سلامة يا وكا خادم حبيب تحردك ورن يعني الحمد لله ليه مجلس على حال دار أنت حبيبتي زوجتي زوجتي هرطالين مئي زوجتي ذات حبيبتي وعليك ارطا حتى كتبوا أنت حبيبتي يوجر وزوجتي يوجر وزوجتي لكن زوجتي عليين حبيبتي لي كجرى سك أرى كجرى سك وكجرى هي كجرى أنت حبيبتي أنت حبيبتي أحبك مثل ما إيزا أولي واي أنا شيء دمرونة فنان دي ما أنت عصوك دعاوي تس فنان دي تس قضاله بحركة